Isqabqabsi dhinaca dhulka ah oo ka jirtay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug ayuu maamulka Dhuusamareeb ku guuleystay inay xaliyaan arrinkani kadib dadaallo kala duwan oo ay bixiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb. Xarun caafimaad oo ku tiilay deegaankaasi oo u xirnay isqabqabsiga awgii ayaa dib loo hawlgeliyey iyadoona wax badani ay ka bedeli doonto baahiyaha kala duwan ee ka jirta deegaanka. Baahiyo fara badan ay ka jiraan, in badanna aan ka hadalnay baahiyahaas, hadday caafimaad tahay, haddii ay biyaha tahay, haddii ay tahay waxyaabo kasta oo quseeya arrimaha bulshada, waa deegaano ay aada looga baahan yahay, deegaan aada u baaxad weyn. Deegaankan waxaa hoos timaada ugu yaraan 60 tuulo ka badan. Hooyadii dhallaankuna ay ugu cusleeda wuxuu qaban jiray uuna ka xirnaa intaas. Waxaana jira dhibaatooyin badan sida waxbarashadoo kale inaysan meeshaani lahayn, inay iskoolaadka yacni ku ciriiri tahay, biyahana maba helaanba. Marka wasaaradaha iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo reer Galmudug oo dhan waxaan ka codsanaynaa in aada meeshaan il gooniya loogu fiiriyo. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qurow ayaa sheegay in deegaanka Gadoon oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb uu yahay deegaan bulsho degan tahay una baahan yahay in adeeg caafimaad la gaarsiiyo, sidaas darteedna ay dardargelin doonaan arrimaha caafimaadka ee deegaanka u baahan yahay. Marka haddii maanta runtii aan u helnay cid naga caawisa xagga caafimaadka oo isbitaalkii uu furmay oo shaqaale loo qaatay dhaqaatiir iyo nurses iyo isugu jira maaragtay dad kale ee maamul ah, runtii waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sakow wasaaradda oo barnaamijkaas ka shaqeeyday. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda CARE oo barnaamijkan runtii gacan ka geysatay oo shaqaalaha maaragtay salarigooda iyo daawooyinka qayb ka mid a naga caawinaysa. Waa u hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo runtii codsanaynaa intaanu hadda kuma fila deegaankan Daarusalaam hadda shaqaalaha loo qaatay iyo inta hadda anagu aan keennay ma ahan runtii intii hore oon ka fiican tahay maahane wax weyn baahida caafimaadka loo qabto kama qaban karto. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.